habeenkii ayaan u tagay, waxaan dhahay tiri walaalo, waxaan rabaa inaa ii ceeb qarisid oo uurkan caloosheeda ku jiro. Aa dhahdid aniga ayaa iskaleh, gabadhaana aniga ayaa qaba dheh, lacagna waa ku siinaya, tiri ballanna waaye, tiri ilaa aan ka dhalaayo bil walba in aan lacag ku siin doono, keliya ceebtan iga qare oo ii ceeb asturo uurkan igu qaada, ayay dhahday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ku xiran jirankayga munaasajana, meel walba adduunka joogtaan inaygu caafimaad qabtaan aan rajaynaa. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horreysa aad jalalkeena soo booqanayso amaba uu yahay videogan marka kugu horreeyey ee aad arkayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto oo aadan nala dhaafin, muuqaalkana aad like-ta saarto, subscribe-kana gambaleelka furo si video walba aan soo geliyo oo kugu soo dhaco. Amaba u noqto daawadaha ugu horey, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalahayga kuwa cusub iyo walaalahay ila joogi jiray waqtiga badan ila qaatay, iyo walaalaha gadaal igaga soo biiri doona dhammaantiina. Gacmo furni, qalbi saafi ku soo wada dhawaada, waa ana walaashiina Muna ah. Sida hore videogii hore aad kugu soo sheegay, gabdhaha walaalahayna saa ugu soo duceyseen, inta usoo duceysa aad iyo aad u mahadsan yihiin. Inta aan maxay ahayto arkin videogaasna, waxaa rajaynaa in laba gabdhood oo walaalahay ah muddo la qabay 4 sano, midna ay kasii badantay ilaa ay 6 sano la qabo, oo ilaa ay hadda wax awlaada aysan dhalin, oo idinka dalbanayaan inaa usoo duceysaan, insha allah usoo duceeya iyagana. Inti muraad la odhan ilaa muraadkooda u saalo, inta xanuunsanna xanuunka allah ka qaado, qof wal meeshu ka ooman yahay allah ka oontiro, aamiin ya rabbil caalamiin. Walaalayga qaaliga ah, maanta waxaa idin wadaa qiso bliis, waxaa idinka codsanaa gabadhan walaasheena ah in maxay ahayto waxyaabo yani nafsadaada adiga u quureenin in aadan usoo qori doonin, intaas idinka rajaynaa. Yani waa ogahay dad badana waxay isdhihi doonaan gabadhaan wadan sharci la ayay joogtay, sababtay uga aamustay maxay tahay, laakiinse muuqaalka dhammayso gabadhaan intaan dhib a iyadoo loo geystay haddana aamustay. Abaayo waxay leedahay, waxaan joogay wadan ka mid ah wadamada Yurub ayaan joogay, qaxooti ayaan ku ahaayay, tiri waana ku cusbaa, ayay leedahay wadanka. Markii ugu horreysay aan soo galayna waxay tiri waxaan ka warbilaabay kam, ayaan ka warbilaabay, ayay leedahay. Wadankani yani wadanka ugu horreeyay ee Yurub aan soo galay ahayd amaba qurba ah, jawigiisa lama qabsanay, tiri meesha cuntadeedii wixii oo dhan lama qabsanay, tiri deegaanko kalo. Waxay dhahday hal qol ayaan dhowr gabdhood ku wada seexan jirnay oo kala dabeecad ah, kala wadan ah, oo hal meel laisugu keenayay, tiri hal qol ay wada degan yihiin. Gabdhaha ay ku degan yihiin 4 ayay ku degan yihiin qolka gabdhihii, sariir iskorsaar waaye, labana hoos labana kor waaye. Bas gabadhiyaa waxay dhahday meesha cuntadeeda waana loo karinaa, banaankaana looga keenaya, tiri qado, quraac, casho. Cuntooyinka waxay tiri cuntooyin aan cuni jiri ma ahayn, tiri yani waa dareemi kartiin qofka markii oo Soomaaliya uu ka imaado, uu qurbaha markii ugu horreysa uu soo galaayo, weliba kam uu kasoo bilaabo, cuntadeeda ma u dulqaadan karo, mana la qabsan karo, maxaa yeelay cunto qaar waxaa jirtaa marar qaar markii lagu keeno aan xitaa muntaba kuu marayn, xitaa haddii aad isku dirkiso afka qasab aad ku geliso. Gabadhu waxay dhahday dad kale oo Soomaali ah oo deegaan oo meesha deganaa aniga ma ka seeninay, tiri oo xitaa aan u tago oo xitaa aan jawi kusoo badashto ma heeninay, tiri. Bas gabadhu waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa naloo soo wada, ayay leedahay meel suuq ah, si aan markaas adeeg adeeg iyo qofkii wixii uu baahan yahay in uu kasoo gato. Kadib waxay dhahday waxaan isku aragnaa, ayay leedahay wiil Soomaali ah, wiilkii Soomaaliga ah markii aan arkayna waxaan u dareemay, tiri qof meeshaan degan oo deegaan ah in uu yahay, baawurna uu watay, dhahday wiilka. Markaasaan waxaan ku dhahay, tiri walaalo wadankan wax badan maa joogtay, markaasuu igu dhahaa wax badanaan joogaa, guriyaa deganahay, wuxuu dhahay yani xaas iyo waxba malihi, oo dhahay caruur waxba malihi, keligee ayaa degan, waana shaqeeya, oo yiri habeenkii ayaan shaqeeyaa, marka saas waaye, qof sharci leh oo deegaan ah ayaa ahay. Marka ayadii xaaladeedii wareystay, ayadana wax walbo sida ay yihiin ayay ugu sheegtay, oo waxay dhahday kaamka waxay tiri waa ku rafaadsannahay, cunto xumo, habeenkii waa dhafraa, ama maxay tahay habeenkii oo dhan yani waqtiga waa dhamaysanaa,
qolkii waa la wada degan yahay qaara dhafraayo een hadalkoodii ma ku siixan kartid subaxii waxay tir sidoo kale inta maalinkii oo dhan qaara iska sheekeysanayay telefoon ku hadlayay tiri ma helaysay tiri xitaa een jawi aa ku siixatid ama aa ku nasatid ma helaysay tiri kaabka dhib weyn aa ku qabaayay dhahday marka dad kale oo soomaaliya meelahan degan oo xitaa aan isdhaho iskala joog oo xilliyadii een boosta ama wax markaas warqad dowladda dhinaceeda haddii ay kaaga timaadi kaliya un ku fiirso een kaabka uu aad haddii aan isdhihi lahaana ma aqaani ayay tiri gabadhaan oo makasaaya wax aqoon uma lehi markaasaa wuxuu u dhahay kulle waa fiirna ore dad soomaaliya meelaha sadii ka dhadhow yihiin een kaamka iyo gabadhaan suuqa ay joogtana waxay isku jiraan muddo yacni saacad ayay isku jirtaa bas wiilkii nambarkiisa u reebay gabadhii waa uu baxyay wiilkii waxay dhahday maalmo kadib waan wacayay dhahday asaga waqti buu ii heli waaya markaasa ka cudurdaartay wuxuu dhahay aniga waxaa qof badanaa habeenkii oo dhan shaqeeya shaqadan wuxuu yiri badanaa lama ogolo in telefoon lagu hadlo ilaa io amarjasi in uu jiro ma ogeye marka maalinkii ayaan guriga joogaa aniga markaasaa maalin maalmaha kamid ah uu soo wacay markaasa wuxuu dhahay maanta gurigeyga imaa wuu dhahay meel heblaay imaaw anigaa kusoo wadaaya gurigan ku keenaa iskaga jawi badasho raashin nooca rabtid karso markaasaa waxay tiri waaye hedhaada way soo baxday gurigiisii sidii uu ku keenay markuu keenay kadibna waxay dhahday maasha allah guri weyn oo deganaa laba qol fadhi iyo kushiin iyo jiko intaasuu keligiis deganaayay tiri kadibna wuxuu idhahay maadaama aan habeenkii aan shaqeeyo ka waran haddii adiga habeenkii intaa iska seexatid maalinkii galba xilliga aan baxayo kale iska imaaw habeenkii iska seexo yiri aniga waxaa imaadaa marka subaxii hore ayaa imaadaa oo dhahay baawurkeygaana ku imaanaa gabadhii waxay dhahday waa kasoo fikiraa arintaas ayay dhahday waan soo baxay tirkaamkii imaaday soomaali badanaa joogtaa ayay tirkaamka laakiinse isma dhadhexgal kaamka aad iyo aada u weyn yahay kadib waxay tiri markaan arkay nolosha kaamka iyo maxay eeto yacni jawigii aniga aan la qabsan lahay waxaa ii soo baxday in gurigiisa wiilkaan habeenkii aan iska seexdo maalinkiina yacni ilaa uu ka imaanayo aan iska joogo waayaha ayaan ku dhahay tiri waxaan u wareegtay tiri gurigiisii inaan habeenkii aan seexdo subaxii waxay tiri quraacdiisa u diyaarinaya dhahday qadada sidoo kalenta waxay tiri waa u karin jiray tiri frinjeerka u gelinaya asaga bas uu iska kulleysanayay makarbeeg waa taqaaninkan wax lagu kulleysana iskaga kulleysan jiray tiri kadib markii uu baxaayane uu isoo wici jiro wuxuu i dhihi jiray hayaana waa bixi rabaaye ee kaale guriga imaaw gabadhii waxay dhahday markii dambe wiilkii wuxuu igu dhahay saan dhibaatee kugu tahay soo bax sii baxdaan oo maalin walba aad soo sii soconaysidee gurigan iska joog aniga maalinkii haddii aan imaanayana qof jiif u imaanaya ayaan ahay habeenkiina qof ka maqan guriga ayaan ahay gabadhii waxay dhahday wiilkana ixtiraam badanaa ku arkay bini aadannimo walaal jeceyl intaba waa ku arkay tiri wax xadgudubna wuu kaaga imaanaa aniga weligii kuma fikirnay tiri wiilkii sidii ayaan gurigii ugu soo wareegtay tiri keliya kaamkana waxaa aadi jiray tiri adiga haddii lacala boosta ii soo dhacdo oo kale ama maxay to wax laygaga baahanya oo kaleento aan aadi jiray tiri gabadhan waxaa dhacday marka ilma shaqale maan saarnaanay ma ogdiino in markaas wiilkan xiliyo fasaxyo ah ay soo maraan fasaxi marka uu soo maray intuu joogahay gurigiisoo jooga habeen iyo maalin gabadhii markii ay aragtay waxay dhahday aniga waxaa u wareeganaa kaamkaygii ilaa uu fasaxaaga kaaga dhammaanayo laakiinse wuxuu dhahay waxba ha bixina ee iska joog gurigan ani adiga wax yacni na dhex maraayo mala gabar walaashiya tahay gabar respect iga mudanaa tahay waa kaasaa gurigana gurigaaga waayo kalsoonida u isiiyay tiri inaan wax walba aan ku fikiro yacni way iga masaxday tiri ama way iga tirtirtay tiri qalbigeyga dhan uu ka tirtiray waxaa dhacda ayay leedahay wiilkii iyo aniga in markaas gurigii aan ku wada nooleen xiriir uuna dhex maray tiri wiilkii xiriir ayaana dhex maray tiri laba qof oo guri isla degan iskala cunteena isqabin shaydaan laasim uu soo dhexgalaa gabadhaan waxay tiri aniga wiilkan ima xoogin laakiinse waxay dhahday wax ayaa naga dhex dhacay markii uu naga dhex dhacay kadibna waxay tiri bishii labaad markii ay dhalatayna waxaan isku arkay dhahday uur ayaan isku arkay kadibna wiilkii ayaan waxaan dhahay walaalo uur ayaa igu soo baxay maxaan sameeyaa waaye markaasaa wuxuu igu dhahay walaalee aniga kuma guursanayay uurka aad sheegaysidna iska soo tuur aniga gabar ayaa igu mehersan oo soomaaliya ii jirto oo aan rabaa in aan soo wato oo aan keensada meeshaan gabadhii waxay tiri oohin ee dhahday madaxii waxay dhahday waa i weynaaday indhihii way gaduuteen waxaan dhahay tiri walaaloo saan ha igu sameynin waalidkeygii waxay igu ogyihiin qof gabar ah maxay eeto
qof yani in gabara oo sharaf la ayaa leegu ogaa hadda di waxaan leegu maqlo in hadhooti waalidkeega dhibaato far badan ayaa laga yaabaa in darteedii u maraan sharaftoodii hoos ugu dhacdo mid kale kaamku waxay tiri dad badan oo Soomaaliya degan waxay dhahday in caloosheedu way soo baxaysaa ma sameyn karo in dambi waa galay tiri dambiga aan galayna waxay tiri ani adiga xiriirkana dhexmaray oo weliba guur la'aanta ah waaye laakiinse ma rabi tiri inaan dambi kale aan sii galo oo naftan calooshaydu ku jirto oo aan nafta dhaafiyo ma rabo oo aakhira laba dambi ugu noqonaayo markaasa wiilku wuxuu dhahay aniga kuma guursanahay gabriye gabadhu waxay dhahday waa fikiray waxaan dhahay tiri hadda hadii aad dhahay ninkan waa ixooga ma dhihi kartid adaa gurigiisa yacni raaligaaga ugu imaaday oo la noolaa waa ixooga yacni ma dhihi karto haddii aan dhahay tiri qof yacni sharafteedii dhimatay oo kaamkii iyo dadkii soomaalidii ku wada fadeexooday ilaa iyo waalidkeedii fadeexadii ay gaartay ayaa noqonaya tiri cunugiina wicil asagoo ah laakiinse wicilnimadiisii banaanka ayay soo baxaysaa waxaan isku dayay tiri ceebtan in aan qariyo ayay dhahday haddaba see ku qarin kartaa waa gabadhan marka cunugii aan dhahay caloosheeda ku jiray bas markaasaa waxay tiri kaamka waxaa joogay wiil dhalinyaro ahaa asaga sheeko hore ula imaan jiray laakiinse aan ka diiday wiilkii ayaan u tagay waxaan dhahay tiri walaalo waxaan rabaa inaa ii ceeb qarisid oo uurkan caloosheeda ku jiro aad dhahdid aniga ayaa iska leh gabadhaanna aniga ayaa qaba dheh lacagna waa ku siinayay tiri ballanna waayay tiri ilaa aan ka dhalaayo bil walba in aan lacag ku siin doono keliya ceebtan iga qare oo ii ceeb asturo uurkan igu qaada ayay dhahday bas markii ay dhahday ninkan wuxuu dhahay hal midaan kuu sheegaa uu yir shalayta adiga oo sharaf leh oo gabar leh ayaan ku jeclaa maantana adiga oona sharaf lehen oo weliba uur sii leh oona gabar ahayna waxaay leedahay iguurso horta inaan ku guursado lagama yaabo u dhahay taasa ku seexan ahaana kusoo kicin uu yiri ninkan waxay tiri qof oo iska balwad leh ayuu ahaayay dhahday wuxuu dhahay waayaha anaa qabo waa dhaha uu yiri oo waan ku ceeb qarinayaa adigana waxaan rabaa inaad ahay dowladda ninkan waa isqabnaa ninka asagana wuxuu iska ahaa qof meelahaas fara ku lahaayo ahaa adiga sidii ayaa maxay eeto uu gabadhan yacni banaanka kusoo dhig wiilkan uu ku dhahay anigaa qabo qudba sira camal yacni hoosa iska guursanay waxay dhahday waalidkaygii waa u sheegay oo si hoosaada ugu sheegay lacag duco iyo waxyaaba u diree dhahday bas kadib markaa u diree dhahday waxyaaba aruursanaya ayaa jirta ayay tiri wiilkana wuu ii gacan roonaa jiray dhahday markaasaan waxaan dhahnay inta kalena gadaal ayaan kasoo dhiibeynaa wixii markaas aan helno bas gabadhii sidii ayay ninkan yacni dadkii loo fahansiiyey loogana dhaadhiciyey in isqabaan ee uurkana u leedahay waxay dhahday markaas aniga qol ayaan deganaayay tiri asagana qolow deganaa yacni dhalinyaroo la deganaa ayadan dhalinyaree la deganeed waxay tiri hal qol aa nala wada siiyey dhahday islamarkiina waxay dhahday guri ayaa nala siiyey tiri islamarkiina waxay tiri sharcigii iisoo dhacay dhahday sharcigii markuu iisoo dhacay kadibna kaamkii yacni xaafadii oo meesha uu ku yaalay isla meeshaas meel u dhadhow ayaa maxay ahto guri leega siiyey tiri oo maasha allah aad iyo aad uweyn waxaa dhacday tiri in cunugii aan dhalay dhahday ninkaani aniga isma qabni bas markaasaa waxaan dhahay tiri walaalo ani adiga intaa guriga hadda aan xirig la-aan ku joogi lahayn hadda ka hor ee dhibaato igu dhacday meeshan shaydaana iska imaan kara ee ka waran ani adiga hadda haddii aan isguursano markaasaa wuxuu dhahay adoo noocaasima aniga ku guursanaayo naa waa edab daran tahay bas waxaan dhahay tiri waa yahay bas meesha nooga xir kadib waxay tiri waan fikir waxaan isdhahay tiri ninkan si isku dhaafin kartaa oo afkiisana ku xirnaan karaa bas waxaa dhacda ayay leedahay bilooyin kadib in ninkan uu naag kale guursaday aa maqlay tiri oo kadibna waxay tiri lacagtii markaas aniga iisoo dhacaysay iyo tii cunugu soo dhacaysay in mar walba uu igu dilaayay tiri balwad waxay tiri wuxuu bartay tiri xashiishoo bartay dhahday wuxuu bartay tiri inuu qamriga cabow bartay tiri habeenkii asoo cabsanoo imaanayay tiri habeen qaar wuu idilaayay tiri gacanta yacni way kasoo horeysaa kadib waa u adkaysan waaye oo waxaan dhahay ninkan aniga ma raba ayaan dhahay oo waa dacweeyey kadibna sidii ayaana lagu kala raray dhahday kadib markaasaa ninkii fadeexadii adduunka oo banaanka ii mariyay oo wuxuu dhahay naagtaas waxay ahayd naag yacni xun oo maxay ahayto jirkeeda ka ganacsato ninkaasaa intaasiit yacni guri iskaga heystay oo ay la nooleed cunuga asagaa ka dhalay yacni waxyaaba aad iyo aad u xun ayuu gabadhii yacni uu ka faafiyey waxa way jiraan laakiinse ayada ma rabin in waxaan banaanka ay soo baxaan
sababtan waxa keenta waxay tahay markii leega guuriyo xitaa waxay dhahday wuxuu i dhigi jiray lacag ayaan rabaa mar walba inaan lacag afku geliyo ayaa noqotay jiray kadib markii aan dhahay ani adiga waa kala baxnay waa lacagna ma ku siinayay afku furtay dhahday meesha uu arkay waxay dhahday anoo igu qubaayay jiray bas waxa isdhahay jiray aniga intaan ka badan yacni soomaalida inay igu sheekaysanayaan kadibna waxay dhahday meeshii aan deganaa aan la hadlay oo waxaan dhahay meeshaan ma rabo waxaan rabaa in aan markaas gobol kaleento u wareegtay dhahday gobolka dhan waa ka guuriyay dhahday oo gobol kaleento oo waddanka markaas aan deganaa ayaan u guuriyay dhahday muddo ayaan joogay jiray cunuga waxay dhahday waa ii koray dhahday gabar ay dhashay gabadheedu waxay tiri waa ii kortay dhahday xitaa arrintii waxay gaartay familkeyga ayay gaartay dhahday ninkiina mar labaadaa ku noqda oo waxaan dhahay walaaloo waa u jeedaa aniga sida lee fadeexaysanaayo oo sidaan laygu sameynayo walaaloo maa wax ka qabatido yacni xitaa iguursatid ninkii waxay tiri horta miinka ii istaaga wuxuu dhahay aniga kuma guursanayay walaale macaane cunugaagana adiga iska korsoo dhahay cunug waxay tiri horta waxaa ku diiwaangeliyay magaca aabahe ayaan ku diiwaangeliyay dhahday maxaa yeele haddii ninkii matalaay in gabadhan uu qaba haddii ku diiwaangelin lahayd yacni dhibaata uga imaan lahayd wuxuu dhihi lahaa cunugaan ani ma dhalin waxaa laga yaaba lahaa ilmahan xitaa markii uu soo weynaado in dhibaato arintaas ay ku keento iskoolka oo kaleeto waxyaabaas laakiinse yurubtan waxaa jirtaa ninkii naagta ayagoo isqaba xitaa oo yacni dad isqaba eh haddii ay dhahdo ma rabi yacni ninkeyga magaciis mu ku qoreen magac yacni familigeyga ha lagu diiwaangeliyo waa lagugu diiwaangelinaa yacni cid ka hor istaagayso malaho marka walaalahay qaaliga gabadhii waxay dhahday markaa muddo meesha deganaaye dhahday waxaa isbarnay tiri wiil markaas kasoo jeeday dhahday waddanka eritrea kasoo jeeday dhahday wiilkii ayaana isguursanay dhahday soomaaliya oo dhan ay dhahday waa ka fogaaday dhahday soomaaliya oo dhan waa ka fogaaday dhahday wiil muslin ah oo markaas eritreana ayaa isguursanay tiri asaga ayaana isla noolnahay tiri marka waxay dhahday wiilasha soomaaliyeed labadaba waxay tiri mid yacni wax ii reebtay ma aysan jirin midda kale horta wiilasha soomaaliyeed oo dhan inta xun horta ma loo soo qaadan karo in fiicanaa ku jirtaa oo aad iyo aad ugu badan in xunna way jirtaa shantan farood ma siino way kala dheedheer yihiin way kala bedelen way kala dhudhuban way kala balbalaaran yihiin sidaasoo kalena waaye dadka oo dhan soomaalina sidaasoo kale waaye nimankeeda marka mid ku xumeeya haddaa aragtid mid ku wanaajiya ma weynaysid walaashee waxay dhahday marka qisadaasaa igu dhacday aniga waa jeclaayay tiri in maxay ahayto ninkaas aan dacweeyo oo aan la koro laakiinse waxay tiri aniga waxaan isdhahayay ceebtaada banaanka ha keenin laakiinse ceebteedii banaanka weyba iska timid ee dhahday aniga oo aanan qarinin ayay qaraxday dhahday meel walbana gaartay dhahday marka ha idin noqoto kuwaan qaadasho weliga iyo allahaa xitaa ina adeerka haddii uu yahay ama ilmo abti ilmeyda haddii aad tihiin ha sameynin inaa guri horta ku wada noolaatiin haddii uusan xirigba idinka dhexeynin qofka si walba u wanaagsan yahay shaydaan meesha kama marno marka waa kaasaahay walaalaha qaaliga ah qisadeenina meeshaas ayay ku egtahay fadlan haddii aa muuqaal ka hesheen laagta saara asxaabtiidana u sheer gareeya wixii ra'yigiina idinkan hoos noogu reeba gabadhaan ma ku qaldanayd inay afka xirato ma ku saxsaneed in ay yacni arintan ay samayso aad iyo aadaan u mahadsantiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi